ayadoo maalmeelaga soo gudbay si weyn ay isku soo tarayeen ayadoo maalmeelaga soo gudbay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga cadaaladda ee daryeelka oo si weyn ay ugu fooganayeen dacwad ka dhana mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka dalka oo horey uga soo baxay xisbiga oo cid isla markaana xilligan shaaciyeen ay ku bireen xisbiga xaakimka talada haya kulmiye ayaa waxaa arrintan markii ugu horreysay ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga xaakimka talada haya kulmiye jaamac ismaaciil ciga jaamac shabeel waa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye xilli wareysi gaara gudaha hargeysa ku siinayay tv-gan caalamiga somali cable waxa uu ka difaacay dacwadda ku socota mudanayaasha xisbigooda xilligan ku soo biiray arrinta dacwaddu waxaanu aragnaa anagu inay tahay arrin khalad laga fahamsan yahay horta waxa fiican marka hore la fahmo sharcigu wuxuu ka hadlayaa xildhibaan gole ka soo baxay xisbi ka soo baxay oo xisbigii uu ka soo baxay isagu iskii uga tegey ayuu sharcigu ka hadlaya uu leeyahay kama bixi karo arrintani way ka duwan tahay horena waa usoo dhacday waa arrin mahauguba waa arrin curada ucid waa markii labaad ee ay kala jabto xisbiga ucid waa markii labaad ay u kala jabto markii hore waxaad markii cabdiraxmaan cire iyo raggii faraha badnaa ee la socday ay ka jabeen ay ka baxeen waa kuwa waddani samaystay ee doorashada sida ku galay waa marnabaadkii iminka xisbiga ucid uu kala jabo iminkale jamaal iyo waa ku isqabtay la ogaa faysal xildhibaanadan iminka la hadalhayaana waxaan markii horeba kuwi jamaal bay la socdeen markooda horeba dad xisbiga ucid ku jiray oo xisbiga ucid ahaa may ahayn dacwadoodu wati ay noogeen dacwad bay isla galeen waxay isla tegeen guddida diiwaangelinta ururada maxkamadda laysla yimi guddi diiwaangelinta ururada haddana layskula noqday natiijadu waxay noqotay sidii berigii horeba dhacday cabdiraxmaan ciidankiisa ay u dareereen inay dareeraan maantana jamaal iyo ciidankiisi marka halkii ay ta horumartay unbay tanna maraysaa maaha xildhibaan inta lasoo doortay xisbiga caadi uga soo baxay oo caadi isagoo iskiya yiri xisbigaa ka baxay sharciga ku ka hadlaya laakiin xisbi kala jabay weeye tani gudoomiye halkaa dadka u fasir xisbiga kala jabay maxkamaddu may go-aamin laba xisbi inay kala noqonayaan xisbi ucid la yidhaha ayuu dastuurka dalku aaminsan yahay oo ka mid a saddexda xisbi qaran xisbigaasi mudanayaashana ku abtirsadaan oy ka soo baxeen qodob xeerfoodhiin waxau dhigayaa in mudanayaasha golaha deegaanka labada sane ugu dambaysa mooyaane ama marka la furo urada siyaasad mooyaane inaanay ka bixi karin bal arrintaa dadka u fasir arrinta haddaa ku fasiro waa ogeydino jamaal iyo faysal jamaalna musharaxa xisbigu ahaa faysal la gudoomiya xisbigu ahaa musharax idinka warbaahintiinanaanadee aada u uga warreyso annaga xitaa looga sii warroonayd khilaaf baa soo dhex galay khilaaf baa soo dhex galay musharaxuna dad buu dee wataa musharaxu xitaa muu ahayn dee nin caadiya jamaal weyn ogeyno udub buu markii hore tegey isagoo dadkiisa watay uu ka soo guuray isagii dadkiisii u cid bay yimaadeen faysal baa heshiisla galay way safgaran waaye musharaxnimadii jamaal markii meesha ka baxday yaa sababtu waxay doontaa noqotee isagii ciidamadiisa way israaceen waa tii cabdiraxmaan cirro oo kale un wax alleala waxay u kala duwan yihiin ma jirto cabdiraxmaan cirrona waa kaa weli baarlamaan ka fadhiya xildhibaanadu waa kuwa weli baarlamaan ka fadhiya qodobkan xeerfoodhiin kadib khilaafkii cabdiraxmaan cirre ee lagu kala baxay kadib ayuu dhashay oo golaha soo maray miyaa la orankarin waa mid ka dambeeyey xilligaa khilaafka hore maya marka horeba wuu jiray kama bixi karo xildhibaanku xisbigu kusa weliba marka dambe muddada lagu daray oo marka dambe waxaa lagu daray muddadaa marka la gaadhaa ma bixi karaa laakiin markaa hore muddaba muu lahayn kama bixi kara ahayd ba xisbigi faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa